kuma aysan fakareen inay cadaalad u heli doonaan wiilkoodii oo ay ku waayeen rasaas lagu furay isagoo ah gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Balse waa ay dhacday oo maanta ayaa loo fadhiistay dhageysiga dacwadda. Ilaa lix askari oo ku jira taliyahoodii ayaa maxkamadda la soo hortaagay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta ay taariikhdu ku beegneed 24 bisha Abriil 2022 u fadhiisatay dhageysiga dacwadda diilka loo geystay Allaha u naxariistay gudoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun. Fadhiga maxkamadda ayaa goobjoog waxaa ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida rag loo haysto dilka marxuumka iyo ehelada labada dhinac iyo dadweyne kale. Qaar ka mid ah ehelada qoyska marxuum Cabdixakiin Dhagajuun ayaa shabeelle u sheegay in aysan ahayn mid markaasi ay filayeen inay maalin wiilkooda ay u heli doonaan cadaalad. Maxkamadda dibi loo dhigay xeerilanta codsatay, maxkamadda dibaa loo dhigay. والله يا أمي هو أول دليل واقم لكن هذا ما أنت دليل شو أنا جبت هذا ما تعرف محكمة دي لك يعني نمانكي أول محكمة دي لك يعني ما أنا قريبة ما هي واحد أنا ولا في لوارك ولا في استفس واحد أنا هي واحد قاطع مني ما جرو بدوني هو صفر يستي ولا هو مرة بيجي سنة يجي ولا بيجي سجية ولا تمية ما أنا واحد أنا ولا قاطع ما جرو هذا كيس كوا كيس تبدا روي أو باريتام بدن وقلي baaritaankii iyo dal hal maalin lagu ma dhamay kara daawadiisa baaritaankii iyo wixii oo dhan kala maqan waa gartay dadkii ku eedeysnaa gabigood ma joogeen maxkamadda mise way ka wada maqnaayeen nin fakaraya ka maqnaa intii kala wada joogay waa gartay ugu dambeyn maxaa dalbanaysan hadii aad tihiin ehelkii adeerina waxa la ninkii dhintay aan dalbanayna Xeraryaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdullaahi Buule Kemey ayaa ka hor akhriyay cadeymaha iyo eedeymaha loo haysto eedeysanayaasha dilka gudoomiyaha. Hal shakhsi ka mida oo ahaa ninkii sahanka camal u ahaa oo halkaa inta la geeyey gacanka ku hadal la yiri markii baawurku soo dhaafo oo soo sheegay maahane inta kale rasaas bay rideen hawlgalkii qayb bay ka ahaayeen. Halkaa shakhsina maxkamadda markii maragga ay dhageystoodeenna dambe ayaan rabnaa inaan ku caddayno. Dhammaan inta kale halkaa eed waa ka siman yihiin. Waa ku soo haray 71 midda 434 ayay ku eedeen 445. Markii hore kiiska guddi baa loo saaray. Guddigii baaristoodii markay soo gabagabeeyeen waxay ula muuqatay. Seedana guddi wax markii la yiraahdo baarista hadii hal qof u yahay ninka go'aankiisa uu qaadanayo baariseed. Laakiin guddi markii la wala kala qaybsamay ra'yiga aragtida waa lagu kala qaybsamayaa. waxaana khasab aqoolada dhinaca loo badan yahay in la raaco. Waayo waxaa la yiraahdaa wadarta dooda go'aanka aqlabiyadda la yiraahdo guddi marka la yiraahdo. Sidaa darteed guddigii hore waxay isla garteen u go'aamiyeen in dilkan 445 uu yahay dil kama ah uu yahay oo ku talagal uusan ahayn. Mar labaad ayaa guddigii la kordhiyay cabashay ka keeneen eheladii marxuumka. cabashadaas darteed ayaa guddigii la kordhiyay 5 xubnood laga dhigay 3 bay ahaayeen. Dib u baaris bay sameeyeen guddigana maxkamad khaatiyal ku qoreen sidoo arkay garsoorku maxkamadda hor imaan doonaan maxadarka labaad waa la dhageysan doonaa iyagana sababta ay nin walba uu u daliishanayo maxadarkii labaad ay guddigii labaad ayaa waxaa ka soo baxday aragti ah in dilkaani ka sii hay marka la fiiriyay shuruu arrimo badan sidoo kale qaar ka mid a markhaatiga kiiskan oo ahaa saraakiil ka tirsan ciidamada booliska soomaaliya ayaa la hor keenay maxkamadda aniga waa baxay waxaan tegay saldhigga howlwadaag waxaan u tegay shucayb oo diyaarsan shaqadiisii howlgalkiisa u diyaarsan oon la joogo taliyaha waaberi waxaan ku yidhi qaabkee rabtaa in shaqadan loo wado oo xogta adayda iyo macluumaadka sidee ku soo baxayaan meel kasta waa xiran tahay shucayb wuxuu yidhi xiriirka aan hayo horena waa uu soo qabtay gaadiidkaas haddana waa ay soo socdaan okay aniga waxaan idhi marka waxaan wacay taliyaha saldhigga Hodan si operationkaas operation guud u noqdo shucayb wuu soo booday wuxuu yidhi taliya anaa ku filan wax barbaleenana ma lahan dhammaanyaana ku wada dhafrin shaqadaasna anaa qabanaya sidaas ayuu operationkii hawshii uu ku galay bacdeenna waxaa igu xigtay rasaasta dhacaysa anoo kormeer isaga socda wuxuu gacanka iga soo siiyey in baabuur uu xabadeeyey rasaas isku fureen bacdeenna gaarigii uu gadaal u baxay reefis uu gashaday waxaan ku yiri wax khasaara ma jiraan wuxuu yiri kama faahfaahin karo wax khasaara
وصوب حي مال دحين تنصومر ودنا مرة بدي قصي عليه وحيروا قدومي دك ماذا هذا محق جارم كوير يجمع أوسن شوابين سدي أيام قابتي كويمت وحن الله كلنا كبعدي لما شد قدومي دعوة ضدك أنا قصي عليه درول كي هو دي قدومي هجارجا أيه يا قنصري مال يرانا صومرة أيه القرية اللي هو هاي ولي بستاف كي يرحب دمغان ولا يرى عرب أقرأ وقابتي وروح يروى تلي بشير كده أقرأ سدي أيام كويمت وحن حقيقي قدومي لما شديسة داو عودي أنا أروري كبعدنا تلعب إيجار قدبونات سركيش يوم يارا وحن كوير نوال باستاف قوته قرية هك قاضو سلقر نوال حرية لا بأس كريه إيه هرتي تلفن نبي أنا وتلفن نبي كوه الله يو أسكرت إلى جوته ومباهم مروح كور هلاي جاري بريك بريك جاري يحبلو حبدي مركز العين وعن حبدي العين وسودي أسكري أسكرت كميدة لا بأس كريه إلى جوته ميد كميدة وبيقول تلي يجوك هتعاقل أنا در عادي أنا وتسيد سهبين كاس در عادي وتبيه تلي هتعاقل جوك ماشى الجوك ما أعتقد إنه ماشى لوقا أكو جري هرت هذا يوم موقت أنا كنت عدد كويت أول ما ما كنت عاد مركز دم بي أصاب حني أساس أصاب حني وحنام مع ذي نل أسكري بشار أنا مع حبدي مركز عين اللوق أساس وأصاب بشار أنا مع ذي ويلي قريق وحاوطو ودميه هذا العاوطو باو عاجر هالغاد هنا عكلي أبو كاتي عبد الله معلن محي الدين دودا يؤد دودا يأدى سنياشة ديلك قدوميه الله يستا إياحي لغان شيئي إن إيادة سنياشة وح الله يستنحي لغان هاي وحجرا بل سأوها ميت كما كود عاي أفاق سنيكو ضبادة لواتيشان لواتيين لح لواتيين أفر حير كهبك عقابتا صوماليا أو قنقيرك أو كصوبحي إنه يو أركان أرنتان إنه يشل هذا إنه محكمة دهورتيرا كقري ديوكو مهتسنية شرعيكو وحرمنا وحربا وانقراني بارتان كهورة يقنقار كهورة وحوا فاقصنا يقضب كاللواتن يلح إن إيد اللوافة جيهايو بارتان كاسنا وحاشي يقضب كاللواتن أدوا وحن هدا كدوداي إن لبنياشو هداي سو عبتان لا فردي استد بنياشة، أي واحد رمان لا سمعه، شرعه ميلنا أوجا مقر، شرعه هل ميل أو أيوة عده مجرته، إن أنت بنيانا لو يمدي، ساس لا سمعه يراهدين أصلا لا سمعه ميل شرعه هو قرنته مجرته، قد يقايقه مرح بنان، أو سسح وعباري، أو محن إلى هذا حرقة يوحي لنا قتاي أرنتن إنا شرته وأنا حقيقة الرسم جاي أنا وأنا كدودي. guddigana asaa kamida ninka ugu koobaad ee saxiixay waa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka haddii waa ninka koobaad ee saxiix waa la isku khilaafay sida sharciga uu sheegay qodobka 13aad xeerka habka cagaabta xafiiska xeerlaaliyaha waa madaxa ugu sareeya ee baarista marka boolisku wax baaraayo jeheynta asaa iska lahay awaamirta asaa iska lahay laakiin markaas xurow ahay si iskiiso wax u baaray laakiin markaan dambo soo sheegayba cabashada dadka dibanayaasha warkooru yeelay ugu dambeyntii dhageysiga kiiskan waxaa soo gabagabeeyay gaashaan la sare xasan cali nuur shuuti gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sidaas isagoo sheegay in maxkamaddu dib la isugu soo laaban doono ee ah in dacwada mar kale la isugu soo laabto oo dib loo dhigo sida darteed garmaqalka dhanka ka ahaa todobaad eedaysana ee maxkamadda hortaagan iyo eedaysanaha maqana baxsad ka ah intaas ayuu maanta ku eegay محكمه ayaana dib ka soo sheegi doonto xilliga iyo waqtiga la mudeynay hada umas fartuun maxamuud ahmed shabelle tv muqdisho premier wallet waa application cusub oo ku keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxa kamida waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account ka kulahayn bankiga premier waa ay iska diiwaan gelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka
ama App Store-ka Premier.